kulan ay isugu yimaadeen hotel Barkulan ee magaalada Burco xubnaysi xilqaamay isugu jira ganacsato mas'uuliyiin iyo wax garad kale ayaa waxa lagu soo afjaray khilaaf ka dhex taagnaa maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayirka cusub ee degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi. Xal u helidda arrintan waxaa kaalin muuqata ka qaatay ganacsade Faisal Xaaji Yuusuf gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday maayirkii hore degmada Burco Maxamuud Dagalaab maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud maareeyihii ku xigeenkii hore hay'adda wadooyinka Mustafa Faarax Qalab gudoomiye xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed oo Cali Doojiye gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday oo hadlay xubnaha khilaafka labadan mas'uul dhameeya ayaa sheegay maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayirka cusub Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi ay ka heshiiyeen khilaafkii soo kala dhex galay. Halkan munaasabadan waxaan maanta ku wada fadhinaa odayadii iyo labeentii reer Burco. Waxa uu heliyaa maayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi iyo gudoomiyihii golaha deegaanka hore Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Intii waxaan isugu nimid munaasabadan inaanu ku soo gabagabayno ama ku dhammayno hadallo runtii gudoomiyihii golaha deegaanka hore Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan runtii uu ka gaaray gudoomiyaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirisaaq. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, gudoomiyuhu raalligelin buu bixiyey, mid shaqsi iyo mid guud iyo mid gobol intaba ah. Gudoomiyahan Cabdirisaaq ee cusub ee degmaduna wuu gudoontay isagoo afkii degmadana ku hadlayay, afkii shaqsiyana wuu gudoontay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa labada oday. Haddaan ku horreeyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyihii deegaankii hore 17 sanoodii ugu dambeeyay buu wuu dareemay hadalladiisii maalintii dhaweyto halkan runtii ka yimi inaan isaguna markuu dib isugu noqday iyo reer Burco iyo reer Soomaaliya toole inaan jeclaysan, isagaa gartay inuu maantana hadalkaa raalligelin ka bixiyo odayadan iyo golahana markhaati uu uga dhigo. Gudoomiyaha golaha deegaanka imikuna saasuu ku gudoontay, annaguna saasaan uga mahad celinay. Waxaan filayaa wixii maanta ka dambeeya munaasabadda gudoomiyuhu lahaa iyo sharaftii iyo hogaamintii wacnaydii degmadan ku lahaa inuu maantana gudoomiyaha degmada cusub ee Cabdirisaaq kula shaqayn doono, uu ballan qaaday inaan wax dambe iyo hadal dambe oo qadaf ah, mid wanaaga mooyaane, inaan mid dambe ka imanaynin. Cabdirisaaqna waxaanu kula dadaalmaynaa ragga waaweyn ee xilalka kasoo qabtay ee aanu ka maarmaynin isaguna inay garbihiisa noqdaan, taladooda iyo tusaalahooda mar walba u baahan yahay inuu maxay ahayday soo dhaweysto. Meeshan uu joogo waa meel hawl badan, waa meel maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaana tala iyo tusaale iyo isgarabtaag u haysanin, aan runtii shaqadiisa kugu adkaanayso. Marka aad baan uga mahad celinaynaa raalligelinta iyo borojiiska iyo xaalka ee uu bixiyey. Sidaasaanu maanta idiin sheegaynaa, arrinkaasi wuu soo gabagabobay. Cid kasta oo doonaysa inay ku qabsato dabkana, waxaan leenahay arrinkaasi wuu gabagabobay. Reer Togdheerna saasaanu insha allahu tacaala aanu afkoodii ku hadlaya ugu gudoomay raalligelintii. Dhammaantiina waxaan leeyahay sidaa ku ogaadaa warkaas uu inaga soo dhammaaday. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsho TV, magaalada Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.